السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بهوين تكنتي حنجان على كرومان ميديا وحن ما تنيسو جيين دونا برامج كسابسن وقتيقا وحو كميديا هاي هبيوينك ايبان ومان استي اتربي لاي وقتيقا وحو كميديا نمعوينك بلشدو ايدا يعدي وقتيقو وحو كميديا هاي عرما لسكو ودين دونا معانة قيامة وقتيقو وحالا يري وقتيقوانا لشا يدو لقا عبيرا يما وحلوديق انشرين waxaa la yiri waqtigu waa lacag iyadoo laga cabirayo qiimaha uu leeyahay waxaa la yiri waqtigu waa sida seefta oo kale hadaan gorin asiga ayaa ku goynayo iyadoo laga cabirayo socodkiisa iyo orodka oo joogsiga aan lahayn oo ku jiro Allah subhanahu wa ta'ala ayaa marar badan ku dhaartay waqtiga taasi waxay ku bidaaminaysaa qiimaha waqtiga uu leeyahay gabayay yiri raabeed gabayay waxa uu yiri garaac wadnuhu waxa uu fariin u diraya qofka naftiisa asigoo leh noloshu waa daqiiqado iyo ilbiriqsiyo nabigana suubad naxariis iyo wadkali korkiisa ahaatee wuxuu yiri laba nimcadood ay dadka badankiisi moogan yihiin caafimaadka iyo barakada diinteena aad ayay u nuxnuxustay duubista qiimaha waqtigu laakiin nasiib daro badanaa inta jeer ee aad marto waddo oo aad aragto dhalinyaro badan fadhiya gigaarada iyo kabadaha badanaa inta jeer ee aad aragto dhalinyaro saacado badan kulminaya maqaayadaha iyo shaashada TV-yada badanaa oo badanaa sanadku waa 4 xilli 12 bilood 48 isbuucood 306 maalmood haddaan si kale u dhahno 10kii sano la soo dhaafay waxaa naga tagay 3506 maalmood oo ka mid ah umrigeena mise wadiisay maxaa nagu soo kordhay iyo maxaan ku soo kordhinay adduunka maxaan faa'iidnay iyo maxaan qasaarnay inaan isbarbar dhigno muuqaalkeena shalay ii keena maanta wax micnaha soo ma kordhinayso haddaan gooy u kordhaa gebi mooye oo aan ku farin garaad iyo waayo aragnimo mooye ma ogtahay daawade 15 daqiiqo oo isbarsato ay soo bixiso sanadkii 12 maalmood 12 cisho oo ku dhow bil ay tahay 30 daqiiqo oo maalintii ah waqtiga aan ka hadlayno waa ilbiriqsado isbiirsaday oo noqday daqiiqado daqiiqado oo noqday saacado saacado oo noqday sanado adigu u soo geeyay ayaa ku khasaartay filin daawashadiisa 8 sano ah oo aad jaamacad dhaqtarnimo ku dhameyn lahayd saad hadhow qoomameynaysaa oo oranaysaa haddii sidaan sameyn lahaa sidaan ayaa noqon lahaa 15 sano kadib haddii aadan gaarin meeshii aad u socotay ama lagaa rabay inaad gaarto weli fursad ayaad haysataa daawade dib u bilaaw hanashadaada iyo maamulida nafsadaada qorsheed in 15 sano kadib maanta aad noqotay xidig iyo tusaale kumanaan dhalinyaro ah oo ku daydaan maskaxda ku hay xigmad oranayso maalintaada iyo inuu kugu dhaafin faa'iido la'aan maalkaaguna ha dhigin wax qabad la'aan waayo cimrigu wuu gaaban yahay inuu dhammaado faa'iido la'aan maalkuna waa uu ka yaryahay in la dhigo wax qabad la'aan lacagta waa lagu iisan karaa wax walba ilaa waqtiga mooye laakiin waqtigu waa lagu iisan karaa lacagtu haddaba daawade barnaamijkiini halaas ay ku og yahay haddii aad ka heshay barnaamijkan fadlan like saar haddii aadan ka mid ahayn bahweynta ku tixan Jannaman Media fadlan ku soo biir u sheer garay asxaabtaada si u daawadaan barnaamijkan aad mahadsan tihiin.